الله أكبر الله أكبر. هالجميع وعشرة لبعض سلسلة كما إياها صحة لما قعد عليه هالجميع وعرنتي يعطي أبوان شوينا أحمد جريين يعني تاريخ المعنطة هو شرط كافر يكون يسقال بقول يسقاشن في تشهده أحمد واحد شفاء سبع عن قوة يسوع أنت أبطى الصناعي وعمل قويضة قبل التريون وقبضنا قبل دي فيها تاجيل وإنشري جرده وأها دور بقول أوبيت أدو كونكا بيت راجي وجوه السي ومن قارنكم مركا قبل أدو عاطرسي أو يلاحظوا واي أرك oo aan filayo ka ugu dheer oo Soomaaliyeed oo kun iyo hal bay ayaa ay dadku aad iyo aad u xiiseeyaan marka bal waxa aan jecelahay in mujaahidiinta ama halgamayaashu ay dhageystaan gabayga isaga ah oo aad weliba noo qaado waxyaabaha uu sheegay dulahaan faa'iideysa guud ahaaneed soo dhaw Ahmed mahadsan Cabba sida aad tilmaantay gabaygaas waa arag waxa uu ka kooban yahay kun bay iyo kow marka la eego mawduuca uu ka hadlayo gabaygu waa uu ku yaryahay oo 30 sanadood oo taariikh madow ah oo ummadda Soomaaliyeed soo maray ayuu gabaygu soo raacaya marka geesta ka eegto ma dheeraanayo marka xagga midhaha ka eegtana waa uu dheeraanaya oo kulli taariikhda Soomaalida sida aad tilmaantay inuu ku hor noqdaa waa laga yaabaa gabay kun bay wax weydaartaan gabaygan waxa aan tiriyay 27 May 1989 ayaa uu soo baxay waxaana aan magaciisa ku bixiyay waay arag iyadoo mawduuciisu uu yahay waay aragnimadii laga dhaxlay maamulkii afweyne haddii aan gabayga wax ka tilmaamo mawduuciisa iyo waxyaabaha uu ka hadlayo dul ahaan waxa uu gabaygu ibad caarade daraya dadweynaha murugada turjumada iyo caabaqa ah askariga qaawan sharaf oo dhan ka maran maantana uu adduun weynaha oo dhan gacanta ka wada haysto afweyne iyo maamulkiisa gabayga beydka ugu horeeya ilaa beydka 212 waxa ay ka waramayaan xaraamo cunihii Soomaalida soo maray taariikhdii dhaca iyo dilka iyo isweerarka ku salaysnayd guultaba guusha ay gelaysay qabiilba qabiil uu weerarayay taariikhdaas dheer oo Soomaalida lafaheedu ay ku jabeen dhulkeeduna uu isku burburay dhiiggeeduna uu isku daafay iyadoo farta dhexda laga wada qaniinsan yahay oo cid ku caafimaad qabta ama cid galad ku haysa aanay jirin taariikhdaas dheer ayaa ummaddu waxa ay wada jir ku dhiseen dawladnimadii iyadoo aan loo kala harin yar iyo weyn iyo lab iyo dhadig nin waliba hantidiisii iyo hayntiisii iyo hediisiiba uu u qadimay sidii dawladnimadu ay u taabageli lahayd iyadoo ay riyada keliya ay shacbigu qabaan ay tahay in dawladnimadu ay xalili doonto mashaakilkii iyo taariikhdii madoobeed ee dheeray ee Soomaaliya nasiib darro markii dawladnimadii gacanta midka lagu taagay sidaasna lagu dhisay waxa ay gacanta u gashay dad aan caafimaad qabin oo weli cudur kala soo xiriiray kana weheliyo taariikhdii hore xaraamo cunihii Soomaaliya kuwaasoo uga faa'iideystay kuraasidii ay ka qabteen dawladda cuqdado iyo taariikho la xiriira waayahaas madow ee Soomaaliya soo maray kala kaxeeyay dadkii khiyaamiye mu'aamarad geliyey sidii duurka la isugu maamulayay doonay inay u maamulaan dawladdii taasina waxa ay dhalisay in himiladii iyo riyadii uu shacbigu ka qabay dawladnimada ay beenowday oo aynu odhan karno calankii waxa uu soo kordhiyey keliya ay noqotay in hubkii isu baaran garaysnaa ama isu miisaannaa ee mujtamaca Soomaaliyeed haystay uu baalanskii ka lumay
oo uu koox gaara uun gacanta u galay si ay kooxaha kale ugu dabartirto ama ay ugula dagaalanto ama doodii isu baaran garaysnayd in ay luntay oo doodii iyo adkaantii ay kooxdan gacanta u gashay ilaa maantana Soomaaliya odhan kari mayno wax dawlad shabaha ayaa marnaba ka dhashay marka 221 laga tago ilaa 375 si gaara waxa ay uga hadlayaan shakhsiyadda himilada yar ee afweyni 222 beedka 222 ilaa beedka 375 waxa ay iyagu ka hadlayaan himilo yaraanta afweyni waayo maalintii kursigaas la saarayay ee dadka qaar ay ku siinayeen gacanta ee jibada lagu sacdinayay waxa la filayay in dawladnimada milgaheedii iyo maamuuskii ay ahayd uu inuu wax ka wadi doono laakiin nasiib darro waxa uu noqday ninka ugu himilo yar ee kursi qadarkaas iyo maamuuska leh qabta kursigiina waxa uu ku soo ururiyay inuu uga faa'iideysto siyaabo shakhsi ah ama dhaqaale yar oo ku samaysto ama qoys yar oo ku naaxiyo ama cid uu kula ficilkamo oo uu ku cadaadiyo ama qabaa'il ama kooxo iyo waxyaabo uu la xiriira himilo yar oo iska shakhsi ah ayuu kursigiiba ku soo ururiyay macnihii uu lahaa ninka kursiga haya ama himiladii weyneed uu lahaa ee uu la barakami lahaa halka ay dawladaha kala xilaabeynaya ama uu higsan lahaa sayxa iyo weerarka ay caalamku ku qaadeen isagu waxa uu dib u burun raadkii hore xaraamo cunay waxa uu soo toosiyay oo faray xabaalihii magaranaysa duubnay shakhsiyad marka aad u himilo yar inuu noqday ayaa ay tilmaamayaan beedka 376 ilaa beedka 596 waxa ay si gaara iyagu u sii tilmaamayaan mu'aamaradihii uu bilaabay markii uu dawladnimada qabsaday ilaa maanta kaga bilow markii uu dilay 3 sarkaal ee ciidamada ugu waaweynaa Caynaanshe Gabayra iyo Dheel ku xigtay markii uu keenay shuuciyadda iyo waxyaabaha la xiriira iyo hanti wadaagga soo wad ilaa ay wasiirada hadba ku isleeyahay hebel baa damiir leh uu ka takhalusay oo cunay ilaa aakhirkii ay soo gaadhay raggii arkaanta ama tiirarka u ahaa dawladdiisa in uu xukumo intii dibaaladda yar ee bini'aadanimadu ay kasii baxaysay sida Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Cabdiye raggii kale la midka ahaa soo wad ilaa uu gaadhay in uu dadka ka ilaaliyo in wax muwaafaqi ay xataa dhex maraan oo mu'aamaradiisu ay gaadhay in labadu isaahdo waa israacayaanba uu olol dhex dhigo marka ilaa beedka 596 mu'aamaradahaas ayay iyana ka waramayaan beedka 597 ilaa 840 iyagu waxay ka waramayaan tajribadii shuuciyadda ee uu ku fuliyay dalka sida aan ka warqabno shuuciyadduna iyadoo ku fashilantay qarnigan dabayaaqadiisii adduun weynaha oo bilaabteedii ugu dambeysay ay tuurayeen maanta dawladihii inta badan soo dabaqayay ama Yurubka bari ha noqdaan ama Ruushka ha noqdaan shuuciyaddu waa mabda aan waaqici ahayn oo marka ay ku qoran tahay buugaagta aad u macaan sida habkeeda dhaqaaluhu laakiin marka ay dadqitaan gaadho khiyaaliya oo waxa la wax ma garanaysaa saliya gaar ay yeelan kartaa aanay jirin waana mabda ilaa inka aan waxayn adduunka meel kaliya ay ka fushay markii ay mu'aamaradii la gashay inuu mooska garabsado waxa ay u soo wadawaareen hadiyadda shuuciyadda taas oo aad uga fog dhaqanka diinta iyo habka ay u noolaan jirtay ummadda Soomaalidu wareerkii faraha badnaa ay dadka gelisay iyo sida ay riyaalatigu uga kaxaysay iyo sida ay moralka iyo akhlaaqda u dumisay ayaa ay dawladdaasi tilmaamayaan
waxa kaloo ay tilmaamayaan diinta islaamka oo ahayd shamaca ugu xooga weyn ee ka iftiima geeska Afrika sida uu u baabiyey ee uu shamacaasi uga baktiyey waxa la wixii xayawiyad iyo nolol in uu lahaa oo dhan hadday tahay tacaddigii faraha badnaa ee uu culimada ku tacadiyey qaarkood uu dhiigooda sabab la-aan daadiyey qaarkood uu jeelal iyo xabsiyo ku daa'imiyey ilaa maantana ay ku jiraan hadday tahay sida uu macnawiyadeeda u daciifiyey ee uu la dagaalamay inay astaanteedu muuqato ee uu mujtamaca uga xaaraan yeelay astaan la xidhiidha diinta islaamka inay muuqato waxaa tusaale wanaagsan ka ah go-aamadii berigii ugu dambeeyey ay wasaaradda cadaaladda soo saartay ahaa in masaajid qofka dhisaya uu xamar ka soo qaato fasax in qofka masaajid ka marinaya duruus uu fasax ka soo qaato xamar in qofka ka khudbadaynaya masaajid uu ka soo qaato xamar hay-adaha uu samaystay fasax in ay dabeed isugu soo ururtay diintii in loo sheego sida uu isagu doonayo cidda sideeda u sheegtana ay tahay dembiile gacanta kula jira markaasi dembi taasoo culimo fara badan oo ka dildilatay markaa uu ku xareeyey xabsiyada xidhmooyinka baydadka ugu dambeeyay 841 ilaa 1001 waxa ay iyagu ka waramayaan wixii Soomaalinimada la oran jiray sida uu u dawgay muddada uu haystay maamulka waxa uu afweyne qabsaday dalka iyadoo 5 Soomaaliyeed oo laba xor yihiin saddexna loo halgamaa ay jiraan NFD waxa uu ku gatay qiimo aad u raqiis ah oo fudud gobolka galbeedka Soomaaliyana isna sidoo kale qiimo aad u raqiis ah ayaa uu ku gatay Djibouti xornimadeedii kadib waxa uu ku joogteeyay qulqulad aan marnaba gacanta kala bixin isagoo damacsan inay marto halkii ay mareen kuwii hore labadii gobol ee soo haray waxa uu maanta gaarsiiyey in cadaawadda uu isu dhex dhigaa in ay noqdaan mid gobol u talaabi kari la yahay Soomaalinimada shucuurtii la oran jirayna waa uu dabartay oo waa uu baabiyey marka gabaygu waxyaabaha uu ka hadlaya waxyaabaha ayaa ay ku salaysan yihiin iyagoo kooban marka aan dul maray waxaana ay ku soo gabagabaysmayaan waqooyiga Soomaaliya dagaalka maanta ka qarxay in aanu ahayn dhibaato gaar u haysata shacbiga waqooyiga laakiin ay la xiriirdo shirka weyn ee damqanaya ee Soomaalinimada waqooyiguna uu noqday dadkii ugu horreysay ee ka bilaabmay halganku laakiin halganku uu ku idlaanayo Soomaaliya oo dhan marka gabayga anigoo soo guud maray ujeedada uu ka hadlayo waxa aan ku soo koobayaa inahaasi waxaana aan jecelahay inaan iminka midhihii u gudbo haddii aanay jirin wax su'aalo ah oo kale oo la xiriira gabayga marka gabaygii wala ahdo waaye gabaygii waa kan umarow wajeer iyo walwaal weeca dhabarkeeda wangashooda labadan ogaa wanaantii loo loogay taladeedu weyd bay ahayd dhowr wajiinada ah wiyeerada colaadeed ayay wada waraabeene waatay wadaagaha xumaan waran u qaateene waaxyaha watay goynayeen wadanahoodii waatay wabiin iyo wadaad wada wiglaysteene wahambeena waatay dhammaan daba waqaasheene waatay fardaha waalayeen wadanbaxaalayse xakamaha wareeryoon watay wagarad soohdeene nagligay wadeeryada marsheen hoota walaclaysa wiishooda waatay subkeen walahla gaashaane waatay wadaaliyo noqdeen weehanoo baxa ah waatooda waatay gubeen gubashii weynayd hadda wiilasha u kaca watay walamsanayeene waysaaqa waatay rogeen weelashii farow waleecaadka waatay dhammaan wiririg boodeene wilwilada ciyaareed watay godab ku weedheene waatay warmaha dhiig dareen waaxyo diir adag
waatay sidii weyrax aardabad wareegeene weeraha sidiisii watay wananka laayeene wanahaar dharaareed watay xumo walaaqdeene wiilkii hanaayaha tashee sanaha weydaarta waatay sidii weli islaam weeye badiyeene waatay warmoodaha kacsheen aan wacaal qabine waatay wasiisiga tollay qaylo weriyeene wadhafkooda waatay ganeen sooma waabtaha ah wadanaanta waatay dhegii baqa ku waareene hub intay walwaaleen watay nabad ka weecdeene waatay wasiilada shirqool dabinna waabeene kuma waara geesigu adayg ruuxna weer adaga waatay maliixaan wedeen loo wanaag diday hadba tiro walaalaa watay sibax waraabsheene waatay xeryaha weehiyeen mooradii wacane iyadoo waldaahiga guyaad naasku walacleeyey oo dirirku weedhaamiyoo wedi la maalayo wahdigeeda waatay jareen duul wareegi iyo waatay sidkii waaxiyeen loogu weel culay weylaha dhallaanka ah watay warana ruubsheene goosankii walfiifana watay labi ku waaleene daaqaada lagu weetiyaa neefkii waafiye waxarkana jigraa loo sidaa foofka loo wada maqashaan wadeecaba lahayn oo la waardiye lama diro dhallaan iyo winiiq aan wadaal noqon raggii ficilka waallaa ayaa weyraxoo tubane inaan cududi kaa weecinayn xeerma waabshabe duhurkaa wir laysugu baxaa damac waliilkii golahaa ninkii waariyaa waaga beegsade isna weerarka ma baaqsadoo wiis ayaa mariya dhaaxaa nin waadaan la baxay wadhi ka raacdaay waatay walwaal iyo taleex kuman ku wiiqmeene caynaba wasii waayo dheer weerka loo xidhay inta haradigeediiyo wardheer waa si layswadhay kunduhuba wasiisuu lahaa laysu waabgale waatay malaayiin waraaq ciidda wediyeene caadiyada nood baa wacnaa damasha waaheene wadhan iyo tog dheer baa lahaa ciid wanaag badane waatay waraaraha qodeen dhiigu weeshaday xirka weynaheen shubay watay waranka raacsheene nin daraan walwaalaba watay waqalka siiyeene waatay biyaha weetiyeen weel ninkii daray oday waliba waatuu u dhalay inan walaalkii abtirsiimo waatay waceen isiro waaweyne ninka wagar yidhaahdana watay fula ku waabeene iyadaanay weedhuba ahayn weel dar laga leexshay ama koorta wiil yari furtoo waali fududaaday waatay waraydiyo ka kaca wiida badiyeene waayeelku waatuu u baxay weerar dirireed waatay qabiil weynihii waranka boobeene lama rabo nin waanwaan galiyo kaabka sii waday waatay malaayiin warmoog ugu walfiifeene dembi ma laha waaxyaha u go'ay aanadaa wadhane warabbay ku toogteen daraan sii wacaal qabine dar wallaahi ay kaba tahay ugu wajaafeene mar hadduu talweynii la rabay magac la soo weedho asay dhiig wadaagaan kuwii godabta loo waariyey dacwadiisu waa waarigiyo waadixoo kale inuu xawda waayaa dhammaan laysku waafaqaya waxa waayey loo yidhi inay waranka ruubshaane waatay saqiir iyo wadaad wada walxeeyeene ragaf maalabaa wada xumaha waaqa soo jiray maansada watay waariyeen waaxyahay tahay waatay inteedii wacnayd boqol ku wiiqeene wayaqsiga watay soo ganeen wisiqaheedii godob waaye laga soo gudbay walanwalbeeyeene waatay hudhii waaxsanaa dib u walaaqeene waatay wadkii dhiiranaa waran u dhiibeene
kudkii waaye jiibsaday watay waali kiciyeene gube iyo wasaariyo watay looyo weriyeene lama odhan balaayaa wadaan aan wanaag dhaline waakay wadnaha raaciyeen warangalkoodii wadaadaduna qiilkama koraan geeda sarawaabe waajibkay ka meermeerayaan waadix kuu yahay hadba aayad bay wiiqayaan weynaheen yidhi waa xiseen fariintuu dhigay kala wacnaysiinne inta ay aslaynkii wadhfeen waaga laga nuurshay ayay wow shallaad iyo xadriyo weliye sheegeene waatay xaraantii warsheen waa sidaa yidhi xalaashiina waatay waswaas ugu waliikheene haddii ay islaamnimo wadaan lamaba weecdeene caaqiladu wareerkay dhigeen yaa wareen kululeh duubooyinku waatay fureen wacadadoodii salaadiintu waatay warsheen waayadii gube hadba weerka caanaa lushay weyrax geliyeene wadhafkooda waatay rogeen weelkii nabadeede jeeskii gubay xaaxfidee subaga weedhaansha wadnahay tumaatida dhigeen waabay eel kululeh dacar bay walaaqeen dhextaal waababkoo idileh weedhooda waatay gubeen degobba waaweyne wacdaraha colaaday sideen waqalladeedii iyagaaba waanwaan diliyo wacadkii reeraaya nin waliba wuxuu wiil lahaa waran ridaaleey haddii uu walaalaha ku dara jiliba weynaystay waatuu wadwaadnimo baxuu weyne quursaday wuxuu wadayo wuxuu qaadayo iyo wuxuu wareenayo wuxuu wiil ku dhaantaynayaan cidina weydiinni waxyi eebbo oo kale ayuu weedha mariyaaye ha yeeshee wareeryoonka dhacay samaha weydoobay waxaan laamaruunbaa wanaag weynaheen dhalinne yididiile aan waahsan baa loo wacaystumaye kuma wadin haddii dowladnimo ciidan lagu weero oo calanka loo waariyo samada loo waabo xidigaha wareegale haddii saami lagu weedho madax iyo wasiiriye haddii tala la waageero oo taaska waayee la sudho weedha laga dhowro ummaddii wareegada ahayd gacal walaalowdo hindisaha wanaaggale hadduu shicibku weyneeyo oo waagu nuur caafimaad walalac soo yeedho asaagooda weydaalistee samada weydaartay haddii ay barbaartii wacnayd wooho ku ambayso kuma wadin nimanbaa waliil ciil waleecsamiye oo godobtii waaqwaaq la dhigay way la soo kiciye kuma wadin shirqool weydabaa laysu sii wadiye oo dumarku weerkay fureen waaxid soo hurin nabad baa wifaaq loo ahaa wacadka dhaareed weelkoo sinaan loo galaa weedha loo maray in cadaalad loo wada jiraa layswallaahsadee inaan cadowga wiirkiisa iyo weriga beesheenna midna waran u soo qaadin baa wowga loo dhigay kuma wadin ugaaskii shirkaa weysadii jebin alla doorisow kaa wadin weecashada keenay waan uga han weynaa inuu qaayis waaxsade qanjeeyo lafuun buu wablayn maanu weelfolin inuu cadaha waaxwaaxiyaa waha ma fiicnayne in qabiil la weedhaamiyoo dhaashi laga waayey oo dhuunta lagu waaxmay bay weriye sheegeene inuu reera soo kala wacaa wow wanaag li'iye madaxweyne qaran loo tirshoo qolo walaalaystay waalalowga beenta ah runtaa lagaga waabshaaye wiil waalba waa suuqad yidhi ina walaalowe ha yaraysan wiilkaas kacay sheeka werisaaye godobtuna ninkeedii wacay wadi ku tuurtaaye inaan dunida waanwaan iyo waana laga maarmin oo weerar duulaansan yaa laysku waafaqay ninka waranka qaataa u dhow inuu wareemaaye waraabii kudmada doontay ee kaaska laga waayey isaguba wareerkii ku dhacay wallaca xaakeeyi gardarradu waqbay leedahoo lagu wanjeelmaaye
booraanta ruuxii wadwade ee waadka ku absaaray inuu cagaha weydaariyaa wehel la yaabaayo ninka turuqa weynaystay ee dhamacu soo waalo ninka awlax waayaa ka xigay inuu wiraystaayo qayb loo wadaagay ahayd weelka xeedhaduya ninka keli walwaasee bursaday golaha weydaar matagiyaa wadnaha qaadayaa ama wadaysaaba koli daaca diireed walwalo wou wanaag leeye la arkee inay qaar warmali kaba wareegaane taan aan raggeedii wadniin looma weel cule waxartaad yaraan leexisaa wadi farraacdaaya ha ku seexan waaqaa inaad waa dhigaa cuniya waqtigaa adduunyadan ka jira layskadaal wade adoo maanta weyn baa berrina lagu walwaalaaya haddii duul wanaag rabay hurrow gobasha kuu weedhay ay weylaalis qiimala dhigeen gobi waxay waafto oo sooriye waayeel dhacdoo wanan laguu loogay muruqyada waraabaa la baxa cadaha weereed ilkahaaga waa laga wadaa gaabo wagaxdeed gobannimo waxqaadkiiyo fadhiga weedha samideeda iyo golaha waageeran bay wehe ka joogtaay kuwii weelka sii jiray haddaad wadhas ku sii tuurtay oo ay xariirtay wadheen wasaka dayldayshay adduunyadan waxsheeg baa hadhiyo war iyo taariikh gunnimada adaa weertay ay wadi ku haysaaye haddii weli islaamnimo la dhibo guuni wacadkiisa oo uu waleyliyo aqriyo waajibka iyo diinta wahdigii qur-aankiiyo hadduu weriyo xaadiista wardigiisa waa lagu hirtaa weysadii farale inuu waran ridaalaysto oo carabka weecweecsho oo aayad waadixa ka tago waa wabinii duugoynta waa lagu hodmaa aan wanaag rabine wadaadkii firqool gala gubbaa laga weyiigaayo wejigiisa biirkaa ka baxa waqiyo naanays sodohbaa wanaageed ahaa waanadii saxahe hadday weer calaasiga taqaan looma sii wade inanteeda weeyaan waxay weheltiraysaaye ninka golaha loo waaday ee gobasha loo weedhay gar islaam inuu waariyaa loogu soo wacaye haddii uuse waaxdiisa midig bidixda weydaarsho oo eex wadwado waa hubaal inay wanjeelaane aanada waxaa loo wadaa wiilashuu dhalay ummaddaa wadeecigu linshee waalay baa tahaye haddii uu wanaag kuu dabaro samama weydeen isagaa waleecaadka dhigay saymahaa wadhane wadnahaaga wuxuu jiifsadaa tuubba waa yire dhiiggaaga wuxuu weel daraa waramo hootoode xinjiraha wadkaaguu dhammaa waaxyihii go'aye sida waadigii niil ayuu kugu waraabaaye ganacsiga wuxuu waaridaa wadanahaagii wasladaada wuxuu iibiyaa qiimo waafiye hilibkaaga waaxyeysan buu kala wafaystaaye daawaha wuxuu sii wadhaa wiilka kuu kacaye cadradaada werskuushinkee dadabuu weedhaaye mar walbaba inuu waaxeluu ooridaa wacaye weyshaada roortuu tilmaan warar ku qaataaye waxaraha duleedkuu tashaa wananka kuu yaalla inay laba walaalowdo oo waris la soo gaadho oo weeye iyo waa sidaa golo la waageero oo guddoon la waafaqo ayuu waran dhex qaadsaaye isagaa wareeryoonka dhigay weyraxaa dhacaye adna hootaduunbaad waddaa wahab laguu tuuriye ruux weliba weylaalis baa weynaheen baraya nin darfoolay waaqii ku gamin looma soo wadhe qof weliba wasiirtuu gudaa laga waraystaaye haddii kale wareer baa dhaciyo wadhi gadaaleed ninka taajka lagu weedhay ee samada loo waaday ee talada waayeel lahaa dooyo lagu weeray isna weedhi kara siyaanigaa warugu joogaaye adduunyadan cilmiga weelatee laba wadaamaysay ee wadhaf cireedyada korkaa wiishka ugu tuurtay maqal xidhiyo waa beri rag baa weerar haysadae dar waraar arooraa jiroo ceelal sii wade waagii dilaacaba wataa waayir loo dhacay mucjisooyin bay waaqacsheen laga wareeraaye hadda weer qaseenaan jirtaa waabix loo furiye warshaduhu waxay boodayaan wagarta maandhaaf
wiil aaliya loo dirtaa hawl wadeeca ah. waa taa wargeysyadu qoreen waham xaqiiqeed, isna duur walwaaleed ayuu soo watinayaae. wanta toorka wuxuu aarayaa godadkii waayeed, wadaamii ku siibtuu rabaa inuu walwaalaaye. wadnahaba fartii taallay buu weeru soo xidhaye, waanwaanta kama duudsiyeen waabka dooyada ah. godabtiiyo xabaalii wadmuu hiilka soo wiciye, waslad qurunay waaxyii kalay wada waxaysaaye. waa kaa dadweynii dhammaan weerar xaabsaday, ummadaba maxaa wiiqayee wadaya mooyaane, weligii ismuu odhan wanaag yaa lagaa wiciye. waqti horeba diin baa ku dhacay dowgii loo waday, in daruurta laga soo wabxoo dirirka loo waalo, oo laga waraabshay ahayd weedha loo faqaye. dahab iyo xariir bay wadeen inay ku weedhaane, waslad saala bay doonayeen waab in loo dhiga ah. suqu inuu wasiiroobo oo dadabta weynaysto, oo digasho waarwaariyaa hiilka loo wacaye. dayacali ma weydaaranina wiil ayaa shaxaye, wanjalaad caddaanay ahayd guusha wiirsuguye. ligintaasi loo soo wadaray eexda wehelaysay, iyo dahabka waaraadka yaal wananka loo loogay. gebigoodba waaqay ma arag yuu wadaal yidhiye, cawdkiiyo waraaqaha dhirtuu sii wanaag bidiye. ficilkaba ninkii waalan baa weysada u sidee, inuu wagasha haaduu rabaa abadan waaqiye. xarwalwaalkii tuuf lagu furee daahir lagu waansho, ee saabuun wanaaggeed la rabay inuu ku weysaysto. wejigiisa xoobkii ka kacay uunku wada yaabye, markuu cadar walaayaa arkoo laydhu wehinayso, ayuu yidhi wadkaygaa wadaan inaan wareen maaye. udugaba ninkii waalan baa weysada u sidee, inuu qurun walaaqduu rabaa abadan waaqiye. waalidkan xumaan la ogolayn wiil hadduu kaca ah, hooyo weliba weristay dhashay weheshanaysaaye. inantii warkeedii baxee toonka wada gaadhay, ee sheeko waadixi ka timi inay wadaalowday. markii suuqa laga waabiyey kaadse lagu waanshay, iyaduna marqaan baan wadoo wiilalbay sugiye. weedhiinna iga soo xidhay waalidka taliye, xayahaba ninkii waalan baa weysada u sidee, inay walaac ka siisay rabtaa abadan waaqeed. ma og tahay dhegdheer wiiladeed waani bay taliye, inkastoo walgaaxada baraar waxara loo loogo, ama weyla loo soo xidho waabta lagu shiilo. inkastoo shilaydkii wanlaa dhuunta lagu waaxo, ama xeedhyo waaweyn golaageeda lagu weero. ma og tahay ilaa ay wadoo wiilal darayeyso, qandiyada warmaa badan ilaa dhiiggu walaqleeyo. waslad kale inay qaadataa waa wallaa go-ane, fadnimaba ninkii waalan baa weysada u side, inay wixii shahaatay rabtaa abadan waaqeed. yoonistuugba waabay dhaheen waanadii maqliy, waakii sidii qaab wadaad weyse loo suday. inkastoo rishwaan lagu wadho duubka lagu weero, ama uu wardiga dheer ridrido waa xumaan wada ah. dharka cadan ka soo waarnayiyo macawisaa waaran, xoolaha wadeecuu ka biday inuu walwaashaaye. sharaftaba ninkii waalan baa weysada u side, inuu walasahaaduu rabaa abadan waaqiye. waraabaan rabaayid gelen waaq hadduu jire, inkastoo tildaa waafi iyo wadana loo dooxo, ama qaalmo waaweyn la rido waa wadaal falane. wax kastaad ku waabtaba aduu kuwuu shiiriye, inuu weerihii yari koraa waa waxaan dhicina. haddaad sooriyo waayeel duleed waaxyo ugu deeqdo, wadnihii iyo halbowlaha haddaad waayir ugu jiiddo. wadwaadnimada wuxuu qoobiyaa taharo weydeed, wasakhiyo raquu huursadiyo us ayuu wiciye. milgahaba ninkii waalan baa weysada u side, inuu wagagafleeyuu rabaa abadan waaqiye. ninku waasba wagartooda oo waalan baa jire, oo intoo xil weyn loo tirshiyey dowladnimo weedhan, isna weelashuun xaabayo aan wanaag rabine. mar haddii shirweynii dhacaba waaxid laga yeelay, oo uu dadweynuhu dhammaan sacab ku waageeray. bulshadiiyo wasiirraba haddii waay
bulshadiiyo wasiirraba haddii waaye lagu deeqay oo ay walaalnimo dhacdo waaye laga doogay waddankaba dhammaantii haddii wadajir loo baaqay samihii iyo wanaaggay ahayd inuu wadaystaaye walluhuu ku dhaartay ahayd waaq inuu mare ummaddami hadday waabatoo golo u waageertay isagaa badweyntaa dhan iyo waasacaa helay bal maxaa jilbaha sii waday qolo ku weeteeyey nin suldaano been looga wacan talada weydeed inta uu wax kala wiiqayu weerargaranayo inuu wacad laxaaday ahayd loo dhammaystaaday garwadeen khiyaaniyo shirqool waabta kula dowray wejigiisa biirkaa ka baxa qolofta waayeele weynaha jaliilkina dulluu wahab ku saaraaye inta uu sidii wooliflay laba wejlaynayo inuu weer guddoonshay ahayd waadixoo qoran ninka hawsha kula weedhaye kula wadaagaye niyaddaada oo waasacaa lagu wanaajaayo dumarka ahinaasuun ka wadha waali aan jirin inta uu waddanigii kacaba weecsin gelinayo inuu heshadaabay ahayd waa walaal garabe xalan wuxuu ku waaraa hantida aan wadeec gelin dhaqaalaha la weecweeciyaa waax ma kaafiye ah inta uu waraaq iyo rasiid boona wegiyeysa ama jeegag wagaclaynayo wada wareegaya xeradeenna kala wiiqayuu gacan weblaynayo inuu wadarka raacay ahayd beesaduu wadiye waxdibaa dhulkeenniyo fadhiya buuraha wadhane wagariyo almaasuu qodaan dahab la waayeene webiyada mataanaysan baa waaxda dheer mare balag lagu waraabshay ahayd ciid wanaag badane xoolaha widhiidhiyoonahoon waafi loo dhiqine baryo weynaheen muu ku qaban daaman waaxide inta uu xeryaha weedhayuu qolo ku waabaayo ama cudurro weylina hayay qaylo werinayo intuu daadad waaweyn beliyo webiye sheegayo ama ciid wareegtiye bacaad waqalka tuuraayo intuu weedha beenta a dunida waasac gelinayo ama habarta wooyama sideed waham dhawaaqayo dawarsiga wanaaggala intuu wiririglaynayo ama uu dhuraha weyn sitee dheray walwaalayo wejigeenna diir baa ku yaal weynaheen dhaqae inuu magaca waaqshay ahayd waaxidkaa faxane ummaddaa wadee cugulunshee waalay baa tahaye haddii uu wanaag kuu dabara samama weydeene isagaa waleecaadka dhigay saymahaa wadhane wadnahaaga wuxuu jiibsadaa tuubba waayire dhiiggaaga wuxuu weel daraa waramahootooda xinjiraha wadkaaguu dhammaa waaxyihii go'aye sida waadigii niil ayuu kugu waraabaaya ganacsiga wuxuu waaridaa wadanahaagii wasladaada wuxuu iibiyaa qiimo waafiye hilibkaaga waxyiisan buu kala wafaystaaye daawaha wuxuu sii wadhaa wiilka kuu kacay xadradaada weris buushinkeed dadabuu weedhaaye mar walbaba inuu waaxiluu ooridaa wacaye weyshaada roortuu tilmaan warar ku qaataaye waxaraha duleedkuu tirshaa wananka kuu yaal inay laba walaalowdo oo weris la soo gaadho oo weeye iyo waa sidaa golo la waageero oo guddoon la waafaqo ayuu wanan dhex qaadshaaye isagaa wareeryoonka dhigay weyraxaa dhacay adna hoosaduunbaad waddaa wahab laguu tuuriy adduunyadan warmaha caaradeed gulufta loo waabay wakhtigaaba seefoofu jara weyd haddaad tahaye qacdii horeba lama waabinina waa la waasugaye waatii sidii roob wadaray beesha loo wadhay iswaneehin waatay baqaa wada ilwaageene waatay wacaac iyo qalaad guurwadow tidhii isaguna wacays buu arkoo wiilu soo side warahaadda taalluu tashaday inuu wakaysmaaye biladuba ishay soo wadhaa lagu waxaystaaye waatuu sidii jeeni waal waababkii xulay farta weelka lama soo galayn weyraxoo kudan dhulka wagarad yaalluu arkoo aan waliigsigin in warmii la daadsoo dhammaan awlax laga waayey oo wadeeca loo yahay ayuu maamka waaqacaya
xididadu waraystaa ka baxay laama way tolane weedhoo la kala gaabsadoo wiiqan buu helay wax kastuu walaaqdaba inaan waaxid jebinaynin oo sacabka loo waalay buu waadixee dhacaye ummadaan wanaag iyo xumaan weelu kala yeelin oon waajib iyo deelka qaafshaandhe kala weecin oo wahabku saameeyey oo waalan buu helaye dartii weeye inuu waaxsadaa walahla qaandhuuse waatuu waswaas iyo khanaan soo wadwaadsaday sida wagagii xeegeed watuu soo winiinsamay inta uu wasaasada xiduu dabinka weynaystay sida walada waatuu u xulay waababkoo idileh waatuu dhikada weetiyuu caano weel daray haddii taaka lagu waabin laa waayir gubanaye ama weedha lagu joojin laa ma uu wareereen wax waqiiba dabindhowro oo waansha muu arag kasmadana weliin liito oo wiiqan buu galaye doqon baan hadduu wiiru dhaco waa ka toos garan fuluhuna markuu geesi wado waa wiroobadane abhalbaan wallaadayn haddii waaye loo dhaha cagta ruuxii lagu soo waday abid walwaalayey ee kabaha waaweyn la baray inuu walaandeeyo ayaa ugu wareer badan haddaan laanta loo wadine dabeeraan widkiisii la socon looma waabgade sumbadii wageynaya haddii gurada loo weedho oon weeto erigaa la dhigin ceebi weel ma lehe wacalkeeda qaadaa xigiyo wiilkayaa dhalay isagaa wadkaagaa ninkii halaq walwaashowe nin abeese koriye walle waad ka way odhan ruux waraabo aaminay ayaan waaga loo iman kimifaarna wacad male haddii weyse loo sudhe wuxuu bacadku wiiqaa ninkii hoosis waad gale waxtar cadarka laga dhowrayay weli ka joogtaaye waanwaan waxaa dilay ugaas waad calaashaday baniwaas ninkii eegtay oo weyd ayaa tahaye inuu diga ku weydaarsado wasakha kuu kiilo oo indhaaku waxaa aday waajibkaa tahaye gale oo warmoogtaba hadduu wiilu gacan haadsho oo aanu waayeel u geyn iyo wadaatoona midna hilib wadeecaa inuu daayo waa wegeri haddii ay ilwalaclaysa ay waabin kari weydo in waqeeday naasnaasisaa wowga loo qoray haddii dulin wareegaaga gala weerka gurigaaga digadaa dhimbiil lagu wilaa jabadka waageere haddii kale qaniinkaa wasala kadinna waaweyne habeen qudha ayuu kaa wadaa tacabkii waayeed inuu ubadka wiiqaa dhacdayo ooridaa werisa weelaha qabbaa loo dhigaa weerar soo dhace dacawgii wadeec raba dibbaa lagu wareemaaye orgomaha adoo waabin kara kolaad wabeeyeyso weliyada hanuunaan baryada loogu way odhan waslad bawna kaa qaatay baan waalid loo bixin raadkaa wareeg loo jaraa wuu filow bahale aarkaba rag baa waaxiyo weyl busaanyade waxarbaa arbaha loo dilaa soo waqaaqsadee adna dowladnimo weedhan oo calan ku waageeran oo caala wadanteeriyaad weheshanaysaay ugobkii cigaal waabiyaa weecsan kuu galay wahan baad hor joogtaa cidlaa saa waswaas madhan nin waqiiba soo joogta noo wadha karinaya ayaad wiil malliicaana iyo wadana moodeene runta fadalka weyn baa xisiyey inuu waseertaaye adigaa isweydeynaya laguma waabsheene wadar baa waxay maadkilaa waaxid soo celin warankii guddoon loo rigaan weexsinaad gelin weedhii muwaafaqa ayay tala ku waartaaye wadna galayda daayaa bursura weerar dirireed wadka ruuxa diidaan inuu waaro loo qorin nin kastoo waraaraha dhufays waaye gelimaysta waqtigaa ka soo saarayo weylinkii shideeye kuma waaqsho gaashaan haddii waayirkaa go'e ragi weynahaan dhigay ayaan cidina waayeyna nafjeclaysi aan kaa wadayn malaga weesayno waddo qoran hadday tahay inuu uunku wada hoydo oo aan warmaha geeriyood waxari sheegaynin in wiilgaa la waaqsoo dhammaan sharafta loo weecdo oo weliinka lagu dhiiradaa waha gudboonayd wuxuu waranku deeqaa ninkan weedha kaa maqale haddii weyrax lagu joogi laa waaqle ololaaya labadii waraarta u qodan lagu wadiyo goyn qoorteerkumuu weetiyeen waajibuu dhigay
isagoo wardhiig lay fadhiyo waabka xamar weyne gabayraan warmaa laga asleen wehella'aaneed caynaasho waaxyii la saray lama wadaageen waraabuhu kamuu guudciyeen dheel wasiirida ah heesaha caloolweydka badan lama waraaqeen ina sira ma weygaariyeen waabki dooyada ah sidii uu waddanigii kacaba weecsin gelinayay laba weydi kama soo hadheen golihii weednaayo sawiradu kumay waafaqeen wadhadhacdiisii wardi beena lama naadiyeen wahamka dhaanteeda arrinkii la waageeri jiray kelima weegteen waa yeelka lama diisiyeen waaqi soo jiray habra kama wableeyeen golihii isaga lahaay waab aarka toosaa asoor walaalacaleeyahay maalintuu raggeedii uu si wow ka kala yaacay uu ahaatay inuu wiilsamuu woo dhaqii mare ah waakii wasiirada u diray weelka loo dhaqa ah kabihiisa waakay wadeen ganafyo weynkiiyo habartiisii waalayd watay waaxisuu jiray waakay wedidiyeen yaryari daba waxaaskeena wadan liibanaan jiray watay waxara buugteena weylaha sideedii watay waran wardeeyeena wax kastaa allah waasicee wayaqsigaa dhaane cire inuu siisiyo hubaal waaqacaa baday maalintii warmaa laga aslay wadarka loo leeday ee tira walaalaa dilkood miirka lagu booday kuma wadin inuu hiilku galo weyrax raas kudha ah inay liidu yeedhaankisoo wuudu badataayo soomaali weynkii watay sii waraagsadeen dacaydooda weydaa watay walaqsanayeena isnaba ilaahdiisii wadnay weelo sii guray waakii sidii waarta geli weerar loosaday kumanaan warmoogiyo watuu maakadii waday car waliba wirteeday rabtaa laguna waaqdaayo haddii foolka lagu waabin laa weerku hurinayo sugaal weeye inuu ilaa waayo ku horowe markii weedhi laga daystay ee nacanta loo waalay ee dhoolla wada waarigoo waaxan lagu eegay ayuu dabada waasooriyey baydihii waray inuu waqalka tuuraa dhacdiyo wala saqboodayso waxisnimo ismuu qaawiyeen way hadduu qabe ah waxdibuu ku dhaantaynayaa weelo loo culay ummadan wacaal qabin ayuu kala wadaayaay waaxyihii dib ayuu darkale wehel ku duugtaayo misna waaga kii soo xiguu waran ku dooxaayo haddii ay walaalkii gasho amase wiilkiisa waslaginu la-aadaa ka daran walamsigoodii gurigiisu waa wagar hadduu waayo wax kale ah ilmihiisa weexweexayuu waqas ka siiyaayo wehelbiiyo waasuu ku rido beerta waasacane waasuu wadaagaha samaa waayir hoos dhigay waasay walaalihii rumaad bahahu wiiqeene waasuu wadiiqooyin dhigay kala ku weecdaane inay laba sir u adeerato weedha ku heshiiso oo dantooda waartaan ayuu waran dhex kaafkaaya isaar weyda waasuu dhex furay weerarkoo idil adaa wacan adaa weel xigtale adigu weysaada adna waran daraalaa hediyo waqalka soo maaxo waasuu ku weedhaamiyuu seebabuucsaday hadda midab walaayo ah watuu keenay waalada ah qaar baa u weylaari soo dhowla waaxsadee isna weedha aan jirin ayuu weris ku maalaay waqal baa ku saaran inagow heesta ha u wadini waxwaxday ku qaadaan habluhu waabay eel kululeh wey iyo sallaydaa xisiyo walag caddaayaysa markuu aqalka weelkiisa go-o weelo saaxige ninka keyrkii loo waaxiyo waarid maad helin adna weerka dhiiggala ayaad walaqsanaysaa waqti lama huraanaa jiriyo wari gadaaleed halkadina walaalkaa dhigtaa waqifu geysaayo warankaasi daysaa gadaalku ugu weecsame kolihii sirqoo lagu wadwaday wiirka ha u timina inuu wahabku dowraa dhacdo adiku wiiqaayo waaxidkuna daciifkii fadhiyo waabka lagu sawro ee talada weecweeciyo warab ku xaydaama saxiinuu ku weegaadiyaa abadan waaqiye isagiyo weliinkii gudiyey waa walaalgudab markuu labays waafaqa diluu wadar ka soo hoyday waasuu wasiirada u galay inuu waraystaayo inkastoo damiir lagu waduu weli kusii waaqday waasuu go-aankiisa waday inuu wareemaayo carte iyo ismaaciilba way weheshu diideen markii ay ka soo waagameen wuxuu walaaqayey ayuu dawlis waabay u daray waqal dhunkaaleed see laba wasiyaasku ka hadhay yaa wadnaa sharay
ninkastoo ka weecdaba inuu waaxiyuu qorayo. haddii uu walaal eegayuu weli ka baydhayo, cumar xaashi waadaantuhoo kama waraabteen, ina sheekh ma weydaadiyeen wayse dhowrli'ii. wixii uun dankiisaa waduu wehel yaqaanaayo, weyraxdaan balliin lagu ridan wadama gooyaad, isaguba welluubaas yaa wiiska loo sudhayo. geeridii xaq weeyaan inuu wiil xabaal gale nin weynoo la eedaadiyaan waajibkii mudan. warsamaba daryeelkii xumaa darakadii weedhay, warwarkii ku soo xaadiraa waayirkii saray. halkan laa wareeryoonka dhacayaa la wada weeran, oo wadarta reeruhu dhammaan waranka soo qaadan, ayay kaladii weydowday oo wiiqan soo galay. wuxuu yidhi walaalaha kale wiilasiin ma lehe, labadaa waqooyiga ka yimi yaa xumaan wareeg, ila weedha daad bay wadaan ina walaandayn. markaasay warmaha qaadatay daba waqaaskeene, iyagoon isweydiin ayay weerar kiciyeene. ninka ragga godkii waa baxaan cid uu waabayno, doqon baan ka waantoodin dheel xeega waariga. ummaddaa wadeecigu luntee waalay baa tahaye, haddii uu wanaag kuu dabaro samama weydeen. isagaa walaacaasa dhigay saymahaa wadhan, wadnahaaga wuxuu jeegsadaa tuubba waa yidhe, dhiiggaaga wuxuu weel daraa waramo hoosood. intiraha wadkaaguu dhammaa waaxyihii go'ay, sida waadigii niil ayuu kugu waraabaaye. ganacsiga wuxuu waaridaa wadanahaagii, wasladaada wuxuu iibiyaa qiimo waafiye. hilibkaaga waaxyeysan buu kala wasaystaaye, saawaha wuxuu sii wadhaa wiilka kuu kacay. cadradaada werkuu sinkee dalabuu weedhaay, mar walbaba inuu waaxeluu ooridaa wacay. inulada walaalowdo oo warisla soo gaadho, oo weeye iyo waa sidaa gola la waageero, oo guddoon la waafaqo ayuu waran dhex qaadsaaya. isagaa wareeryoonka dhigay weyraxaa dhacay, adna hoosaduunbaad waddaa wahab laguu tuuri. wuxuu dabinka geedwaagu uu waayirtarimeeyo, waatuu shirqoolku u waday weerka suucigee. mooskiyo dhul waaday luquu soo walaashaday, wehelkooda waatuu digsiray kurufyaweynkii. wadanaanta amarkay fareen wey iyadii fudud, wacad bay ka qaadeen waqii weerha soo celin. kabahay wallaahida markeen inuu walwaalaayo, xadka liilan bay weehiyeen roon wareegyada wejigaysay siida u dhigeen wiil xabaal galay. inuu weyne diiday bareen waaxisii jiray, wardigay u dhiibeen ankalis lagu waraaqaayo. aayadaha qur-aankay werseen kala wucuurtoona, wahdigii islaamkay dhaheen ilku waasiciye. muslimkay ku soo weyraxseen inuu wadwaadaayo, isis iyo xumaan bay bareen laga wareeraayo. iyagaa wasaaqkiyo u sulay weysadaa kulule, waxaraha samuu qoodiyeen weli afgooyaad. wacallada dariiqay dhaheen welisa waa khayre, dumarkii wasa agoogay hooyo weriyeen. gudiyada habrii waasibaa loogu waadkaray, urwadaha waasay qoreen dhaganna weynkii. bulshadaba iisheedii wacnayd yaa wad loo dhigay, waayeelkii waasay badeen heesta wiirada waa waada waatuu la maray weladadiisii. wax aqoontii way weehiyeen gabil la waayaayo, cilmigii iftiinkay wadeen woogi maansada sahligay ku weegaadiyeen wiilashii kacay. horusocodku waa weylihii waaqla joogsaday, weliguna dib buu eegayay ugu waliiqeene. sidankii wanaagoo dhan bay weecsin geliyeen, danyarkiiyo shaqaalii watay weyrax kiciyeen. gaajadii ninkii ay waday wahamu suureene, muruqmaalkii way hoonayay bada u waabeene. awrkii cirkaa loo wadiyo kabinno waaweyne, buuliyaba xoo laalan baa loogu weel culay. idahaa sareesay werseen farowga weylaaye, waqallaa da-ayay dhowaan warar ku sheegeene. wahdiiyo barwaaqay dhigeen waa dhib soo maqane, diilinta gureecii dawacan yaa dar loo waday. wadigaba dadkii haystay ee wedi ku maalayey, waaqaca intoo laga raraa weyse loo lulay. webiyada mariix iyo durdura laafka weli yaale, beeraha wareeryooma iyo daranta waarigle. dirirada walgaaxoonayo weliga waa heedleh, dunidaba waxaan joogin daawoohow loo yidhi. weyluhu ma soo ragin waxay wacad ku qaadeene, waala lowgaan jirin ayay walan walhooyeene. ogsadihii walaaqbay jirteen laga wareeraayo, gabalka iyo waagaa u dima lama wadaanaysa. misnahaantu weedhaamiyaan wani garmaanayne, dhagax bay ku weedaadiyeen waqil islaanayne.
garasbaaba weel loogu culay inay wadaagaan waa keekayeyada wareantan iyo ceel waaq nin waliba garaamkuu lahaa jiiska laga waayi kaarkaaga adigoo watay wadhi ku raacdaayo wadartuba dhiri haysatee tacab wadaagootay habeen madow ayay waarideen qowlalwaaxyadii waataa uu siisiga la dhacay weelasaa madhan beerka iyo boggiibaa walxamay gaasho wadanteeda weeyadbaa qadoodigu garaadila wareegoodi misna yowga lagu dhaansiyaa dharayo waawaace weliwelada ayaa loo maraa webiyo khayraad isladaha dhadhaarada dulyaal wahamku waa quus waalada dhallaankaa u timo weylalbaa fariya waxdigaa la maaweeliyaa sabiga wiilayn baasiga hadlii waayeybaa waa wacaas dhure waa wiil hasraaday rogaan baraiyo waabay wadnahooda tuubada dhex taal waayirada siifa wadaamaha la sii siidayee laga walaandaystay ruux waliba waabayda taal waa arkaa wadhiya misna waalo lowdaa ammaan looga wadi waayo ninka waxaad ku weydaa riyada lagu walwaashaayo dembi weeye inaad waayo heer war iska doontaayo waaqacaba ruuxii dayoo yaro isweydiiya waakay indhaha waaxiyeen dhaayihii waday wadnihiisa doomaha ku yaal dhowdu waa waran suhurkaa wareen lagu dhuftaa waaqiyuu kaban kumin dhiig walfoobaa u xidhan waajib loo dire oo walkiisa ruuxay damcaan inay wasaalaane marka weedhi kaa soo baxdaad carabka weydaayo waqtigay isuun daalacdaan uurka waaxsade niyaddii wareegaysatay waqalka saaraane dhinkayay waraaraysataa waasac loo dhigay inay waxaay uu neefsatay dhagawadoodeena waa waxa wasii rigankan jirin loo walhinayaa ruux waliba waa buu ka galay wiira wiiraha wejigeesi laafaystaydaa hugun wacleeyaa oo deynta lagu waahiyaa nabad yasii waara waa waxa wasiinahan qallalan caysha loo wacay isku fura ayay wiida iyo sacabka waaleene haddii kale waleelkoodimaa loo wada halis isla weydo taladeedu waa sabiga weeciyeece ilaa qoomis waa neehiyaan weyna muu gelin laga waana soomaalidii wadhag xalaaleed haddii ay wisaaq leeyihiin wadhi ma gaadheen waqti hore ayaa mawlaheen guul u wadilaayo maalintuu kitaabkii wacnaa waxaan ku sheegayey ee sibirka waalaystay ee diinta wada teertay maalintuu walaagaan hayaa qudabawaagayey ee aayad waadixa dadeed uga wareegayey maalintii shareecada wadnaa warantimaakeeyey ee cifriseerada wadwaday waa la waafaqay rag baa waajibkoodii dayacay wixii gudboonaayo weynana sidaa door biduu kuugu wadayaay ka dambena warkeediiyo gadaal weylin baa hadhae saciidkaba guntaa loo wadhaa bixilo waaweyne cuqdad wiilkii lagu soo korsaan weyse kuu bixina wacalkii afuun qaadaydaan waalidkuu garan wasiirkiisuna qaarsantaan waa xiskaa qaban nasabbaa wuxuun waabiyaan gariyo waayeele ninkii culina waa xaystaydaa weli afjoogtaane dhirta geed la waashaa jiroo abid la waashaayo warankana daraan loo dhoweyn waaxyaha badane maalintii wadaadada qasii weliga loogayey ee aayad waadaxa ku dilay way raxmuu dhicin inay samadu ina weerartaa wixii gudboonayd carraduba inay waalasiyo ciidan weehade wacdaraa la kaabtay masliigelin ma waareen arna waa ilaahay qoro waadsan baa jire weynaha dulqaad kale waxbuu inaka weydiin wacdigiiyo jihaadkay sideen ruux ma sii wadin iyagaaba eed loogu wadhay culimo waalayd waakay dadweynuhu dhammaan wahamka raaceene inkastoo malaayiin wadaad wadara loo dooxo wallee sagar ilaahay dhigaan cidana wiiqayn waaxidkaa ilaashaday inaan diinta wacgelin kitaabkeennu waa weel ka xidhan wiil munaafaqa isna weedha shaydaan faruu yidhi wadaadsiiye inuu wow ka saaruu damcuu waham ku biirsaayo kaallana warkeeda ahadayo xugunkii weynaay waa taa wuxuu waab lahaa ciid la hoos wadhay inuu wilada khayr lehe kaceen wiila la arkaayo dhallinyarada weysaysatee faralka waadeerta ee sisiidda weynaha dhigaa waa luguug wadan wacad bay ku qaadeen inay samaha waartaane sumihiiyo kitaabkay wadaan loo wanaag dhace wahdigii islaamkay damceen inay walwaalaane weylaalistii khayrlabay wada ku xeerteene waa beri isdiinbay sideen oolka waadeere wardigiiyo cibaadii rogeen tuugga weynaha muslimkooyis waa yeelsadoo gacal walaalooda oo cadowga keer waabiyey warana feeyeen in shareecadii waaqu dhigay beesha lagu waansho oo wanaagga loo soo dabray wowga mariyeene
maalintii uu haadiga yidhii waranka joogsiiyey ee guuleed wallaa beena iyo maraga weecweecisay mindisihii wadkiisay ahayd waaga kahsamada curubaha yaqiintii waday wiiqayaan abide waxaan laa dhafoor taabashada weydhax baa dhiciye waa sii dhagaal looga waday sida war gaalood iyagaaba waaliga la furay wiilal soofiya in haweenku maraweyn xidhaan waaxidkaa faray hadraddii wanaag iyo xuseed waajibkaa gudatay ee xisaabka lagu weeraraan waxay u taagnaaye halkan laa wadnaa loogu kici sharafta weydowday qaar baa uu sii riga lahaa daga wadaagaaye lama dhaadin weedhaha guntood bohosha waabnayd waxdadii ayuu laynayaa duulal baa waday ninka wadhafka laga daynayo werigi sheegaysa ee nabadda sii waarayaa wiirka haw samee waxdiguu arooraa ninkii waran xaqaadaaye ilaawaha waliyeemayaa loo wadaa cadowa ninka weedha kaa diidabaa waqal la saaraaye adigoo wallaha baasin kara waayo haw baqine haddii boodka lagu wadilaa buunigu wadayo ama weedha lagu diidiraa ma uu ishiiraane isu wiilka daba qaadayaan walaalaclayseen sheekh maxamed waayii badnaa uma wakaysmeen ceelka iyo waraartuu dhigaan ruux ka way odhan sheekh cumar ma weegaadiyeen waaqi sheelada ah cabdilqaadir eylu ma wadan xeraka weydaare sheeqawaan wadkii baydhabaad lagu wadiiqeen haddii weerax lagu sheegilaa weli ma siifeen yaa mukhtaar war baa loo lahaa leylkii loo waday iyaguba wadeecmay ka lumin waddanka khayraade waajibay ka soo gaabiyeen xeer kumay wadin warka dowladaha loo basaro waayir may marin dhagaray wadnaha deebiyeen ruux kumay wadin inqilaab umay weerar kicin waali rogidii wiilaba kumay waxyagoyn inay wadwaadaane qoynsimaad kitaabkay wadeen yaa wareer dhigay misna waa qur-aan waabixow waaxiseen yidhi waxay warinayaan qaala iyo qowlkii weynaha ah qisaastooda iyo dhiiglahiyo may ahayn warane qarad laa wanjeelkaa u dhigay weladka shaydaan inuu diinta waaxyaha saruu qaaday wacadkooda waddadii ibliiskuu rabiyey wowga gaalada ah mayntan duwiskii la wadin tan iyo waaqshaal ninka mawlac waageeraya xamar wareeraayo wacdigiina laga gaabsadoo cidibo weedhayn waxaad aamintaan looga baqan aadmi kaa wade ah yaqiintaada wii laguma dayo inuu wadwaadaayo wiiisaa badheer loo maraa wey markay tahay ummaddeennii waa taa wadnaha hiimo loo wadhay xaq waxay u leeyihiin ayay waabadgeliyaani nafta inad ku weydaa gudboon weyse daacade waddadii ilaahay dhigaa lagu waraaqaayo masallaha hadday weeraraan hawga wow odhan wisiisiga islaamkaa kallay loogu weriyaaye wadar dhiiglahoo laylsan dhawaaxid soo kicin sanaduba inay weerka dhaawaaya la arkaayo ugusaarkan weerhoonayee wada dhaclaynayo haddii weerax lagu qaadilaa ma wadharleeyeen waaxyaha kamuu sii jaran wadaadadeennii xasan daahir weerku uu xidhay kama wareyseen ina faarax weel uma darayn dacar wadaaneed colhayaan waraartii adkayd lagu wakeeyeen baariid kumay weydiiyeen xadhigga weedaad sheekhsiida weylaalistii wari ma seexdeen saasagu wallaa kuma marayn waaxyahan jaree aweystaan warmaha geeriyeed loo walwaliyeen sheekh macallin weerku uu jaray kuma wadiiqeen yuusufkan wareeryoonka sudan wahamku qaateen weynada ninkii caabudaa waranku haystaaye waxardiiyo looguma abtirin wadana goyntood sibcidkay wareyseen ayaa aana loo waday xorriyii wadyaadkii ka tegay yaa wareen kacay kursigaba wadiinaa fadhiyo diiday weynaha ah inay diinta waajeeriyaan waa mid waafaqa markii wiil xalaaleed gabee taladii weydowday ee warkeeda layskaba dhigaa unku weeraxay waa taa abaaraha la waray afarta waaxood weehanayga gaashada wataa waasac loo dhigay waa weliba inuu waa ka daro sila u cuurtoone ummaddaa wadeecigu linsoo waalay baa tahay haddii uu wanaag kuu dabaro sama ma weydeen isagaa walaacaadka dhigay saymaha wadhan wadnahaaga wuxuu siibsadaa tuubo waayire dhiiggaaga wuxuu weel daraa waramo hoosood xinjiraha wadkaaguu dhammaa waaxyihii go'ay sida waadigii miil ayuu kugu waraabaayo ganacsiga wuxuu waaridaa wadanahaagii isladaada wuxuu iibiyaa qiimo waasiye dhiiggaaga waxyisan buu kala wafaystaayo daawaha wuxuu sii wadhaa wiilka kuu kacay hadradaada werkiisinka dadaba weedhaay mar walbaba inuu waaxelu eerigaa wacay weyntaada roortuu tilmaan warar ku qaataayo waxaraha duleed ku tirtaa wanaanka kuu yaal inuu laba walaalaydo oo wer isla soo gaadho oo weeye iyo waa sidaa gola la waageero
oo guddoon la waafaqo ayuu waran dhex qaadsaay isagaa weeraryaanka dhigay weeraxaa dhacay adna hoosada inbaad waddaa waham laguu tuuri waddankeenna waasay qurbeen waaqla gaaladu ay wadarka kala dhaariyeen waaxid bay noqon sisigii walaalaha ahaa kala wareegteen waasay xuduud iyo wadhan weedar xeerina ayigii kala weeciyeen waalidkii dhalay mar haddaan shisheeyii wadaray wiiqay kaladeenna waxaan laadhinteennii maqnaa woohow baadida ah wadaagaha ardaabaan lahaa weel quway gelin waasaan buligilay ku wadhay raacdadaan waday sisigeyga waxyaha hadhaan midi wadaagsiiye kuma wadin walaynbaa u kici idin wacadsiiye oo xero walaalkii lahaa weer maday dhigaya maalintii mandheeriyo waseerkii lama weydaarsay inad bay wadnaha xaabiyeen ruux kaway odhan waataa kukuuyadu wateen walad xalaaley ah cadraddan wasiirteedugaa maanta way tahay haddii yadu ligax kaala dhaca waa ka gamadaay inuu caalay weydaadiyaan wuxu gudboonayda wax waliba waxay weecsamaan wiil markaan gabaay gunnimada uga qeyb soo lignaan waa kii xamarweyn iyadoo halbowlaha wadnaha waayid laga gooyey waatuu waraabuhu hirqada fulantigeyleed waaxyaha markuu daadiyuu kala wasaaleeyey dhogxumada inuu waariyuu taallo weyn suray macfar weyn ayuu nooga lulay suura weylino ficli wiilkii laga dhowrayaa laga wareegaayo soomaalay wasiirtaad lahayd maanta waa wadhaya xariirwaalku waa kaa dambiyey weysadii sharaf wadnaheena dhiimaha ku yaal waayarada jiifa warwarkii galbeedkaa marsaday waaxyaha go-ay muddo badan ayaan weer xidhnaa weerarkii heraad oongeska wiirixi lahaa waajibaa fudhan inta wadar islaam bay ahayd inay isiisaan oo tiro waleecaadlayaal wahamka tuuraane walla iyase waan baaqsadeen waaba dhagax buura waran dhiigle iyo hoogaya waqin gudboonaay kuma weynsiyaan weydadaa weysadii jabin oo weerarkii loo ballamay iidin wacadsiiye shabaabihii dagaalkay wadeen waa fudhiimiday uu kaarka weecweecan kara moosintii wadhay inidiba inay waafaqday jiid war soo baxe weheliye aqoonsiga ka dhowr waddan shisheeyaad inuu keligii weedaadiyuu doonay weehada ah dhanka guud waxaa kala wacnay wiilka uu gaday markii uu qalirmaanaaday ee udaxa loo guulay ee weelasheedii la colay weli janiinkooda warankii dhantaasi wasi weerarkii riday fadhatadii wareen bay wadeen waaqsir soo xidhan wixii welad xalaaleesixiyo aase wiil daran waatay islaamaha wareenba-aha weynaay siir bay wadaamaha kareen weelashii goray ummaduu wadaaliga badi duniye weerkeed waatuu kuxuntiga u wada xeraka weydaare wixii ay adduunyadu tareen waatuu weecsaday wasiiradu waxay dhunyadaan ama diraysiin waa sidkii wadaadaha dhiciyo wiil yar loo dhigay weedadowga maasada wataa weehanoo baxa wiilasheedii waa sudirqiyadabay walwaalaane hadda weerkii qiiqaayo ee ololku waageertay wadnagooyo waatuu ku guray walaadadeedii ilaa waamaxeed iyo xuduud xamar wareegeed iyagaa waqooyiyo ku jira waabka soo shidan inta ilax ku waayeenna waa cirado waaweyne weer kale intay moosayeen koo wadeec lumay maalintii axmaarada wuxuu shacabka weydiistay waddankoodii buu heelka dhigay inay wahiidaane iyagaa walwaali iyo hantiyey weli shabeellaad mar haddaan ninaba waabinin wuxuu walaaqaayo dartii weeye inuu woodhaqgaad iibiyaa wacdo hadba weerkii caanaha lusuu wiiqayaa adiga xeebtaasa buusuu welwaday inuu wareemaayo wadnagooyo waatuu u dhigay dabinka waadeere weynimana soo gelin halkuu laaca weydhigay iyagoo wifaaqay dhisteen dowladdaa wacan calankoodii bay waariyeen keli walwaaseen inta uu waraabuhu fadhiyo weerta xamarweyne xasilooni geeskada lagaa walaaltay reeraaya nabadaba warkeeduu gabiyey wehel islaameed sida walaba waatuu u xulay dooyadii wacan isagaa kiraalaha wadan weeca soo furay wadanaha xasuuq bay ahayd talada waabnayda haddii aan walimada la qaban wadage xaaraan waaqlaha waxay soo siteen tolay walaaqaane nimanbaa basaasnimo ku wada xeebta waasaca oo walwaalo iimaan la-aan jiraha waaweyne garan waayo doosada qalaad inay ka waabtaane welisleeda macad raagsabaa wadi ka raacdaaye xadhigeeda duqan baa wado lagu wanjeelaaye muddo badan hadday waaqsadeen aakhirkaa wede mafayooba waaniyo dhulkii wedigu seexnaayo seerihii wadheeyo hantiyo dalaga weynaaye wesijada xawaasaa la baxay saxalka weedaad isagaa talyaaniga u wada miiskii waariye ah waqiyada hadday xaasilay shacblihii waaye ugaadhina warkeedaa ka dhacay uunka waasacan waasaa wargeysyada qoransiis wanaagyada ah inuu keligii weedaadiyaa waasac loo dhacay waadix loo dhacay isagaa maroodiye wadaray wadar shabeelkii xeebaha kalluunkii wadnaa maanta waa wadhee warshadaha badweyntaba fadhiyo waafiyo gooyo ah eyl iyo calowluu ka waday marakid waaweyne isagaa washaarkiiyo camiray doonyaha wadhan
muqdishada warkeeda hadhiyo ururkii weernaa waa taa dadkii waabu ay dibad wareegeen wiilkii awow iyo awowaqi ka soo jeeday maantuu wadaaliyo ku yahay sida wadeenkii oo aanu xero waayeeri karin waaba waas kale ah guruuc dheer ku weysaysataa afarkii waaxood maantana wardhiiglay dhigtani weelasi qoodheede oo habari waarwaarsataa dekadii weyneyd maantana wisiisiga sallay leebka loo wicin oo xumaha laysugu wadaa sida wanaaggii gundhihiiyo wasaasada la dhigay ficiliyadkeedii wixii uu waqooyiga ka yidhi uunkooda waabi waa kaa adduun weynihii kaba wayiigeen waayahaba baalkiisa madhay horriyaduu weedhay walcankii bokaasiyo boggiisiisa lagu waabi magaciisa waaqay maqlaan ama wacaasiis yaa uunku wada weeranno saa waswas qaban inta dunida weerkeedu yaal wada labaadiyeen maantana hadduu weerar dhacay sulubku weegaartay oo waqalku leexaystay oo dhiiggu walakleeyey haddii waranku seeseediyo waxyo kala saaftay oo xamasku waysaaqay oo cadaha waaxwaaxay haddii warasku duulaamiyo samada weeraartay oo wiiraha kulay laysku weeranteertay haddii wiiraya dhuwa colaad ololku wiileeyey oo welimadii doodi jiray wejiga ii deednay haddii wiilkii gaangaambi jiray marada uu waayey oo budulkii weecweecay oo socodku weydoobay halgankaba dadweynaa weliyo sicodiisiiskii waa qoodba guu lagama kicin waayaha qoran xabaddan walaaliyo aqoon wehel fakeeyaad hoorigii wareerkaa kashay wiigaya hadhay hayarwarinka taadoogtay baa weerka kuu xidhay inta dhuuni soo waday intaad waaraloo godasay inta aad walaal beena iyo wehel ku maaweelin intuu baqahu soo waalayo wahadku saameeyey inta ay hodiisii wadee samaha weydaarsan kuma waarin karayaan colkaad wehesanaysaaye wakhtigaagii baa soo go'o wari ku haysaaye hawalaacin oogaasidaa uunku weeraxaye maantuu wadkaagii sidaan wiila sii kacaye oo wisaaq dadweynuhu ku yahay inay quwiiqaane waabkaagii wuu gubanayaa gobashii weyneyde weylaalistaadii wataa dhamacu waaxyeyn wiillo iyo dubbaa soo barsaday wacalladaadii xaggu waraq xagga hernimo dhadhaab gedi waraaraysan gaadh baa wareeg kaaga baxay afarta waaxood hawelwelin colaadaad wadaal laysku waafaqay lama waadka dawriga lagaax raacdadii wade ah wiil lama homaasiyo adoo wiilasheed cunay damanaynta waagii horiyo soco warmoogeeye ragga wadhafka liisaamayo waranka tuuraya wehelkooda guulla ah iyo weynihii jiray wesi inuu xabaadhayo inaad warraqda mooyaane inay dunida sii waarisaa waa waxaan dhicin waqti lama huraanaa xayiray wala saqaagii waa taa dadweynii dhammaan waqalka saareene ama yeedha suugaaminta iyowga lagu sheego maantadii wargeeskay lahayd waa ay aragii dheh sida runta axmed oo waxaa ka tagtay mid kale gabaygan isaga ee la yidhaahdo waayo arag